maanta waxaa khadka u soo galay inaan idiin sheego bagekaygii cawaalo aadan iyo weliba instagramkaygii cawaalo aadan labadaaba gacantayda kuma jiraan, gacantayda kuma jiraan. Ciddii ma garanaysaa gacanta ku haysana, anu ma rabo inaan ka hadlo. Isagoo farxad badan aysan ka muuqan, alfanaan cawaalo aadan ayuu muuqaalkan soo duubay oo uu ku leeyahay qofka la wareegay bagekaygii hore ee instagramka iyo facebook waa dareemi kartaan wixii lagu soo qoro aniga mas-uul ka miyey, taasi oo muujinaysa in dumaashadeen mahdiya ay la wareegtay bejajkii facebook iyo instagramka cawaalo aadan oo ay kusoo qorayso waxyaabo kala duwan, sawiro hore ay dib u soo faqayso, muuqaalo cusubna ay soo dhigayso. Haddii aad doonayso in muuqaalkan aad ka bogato oo ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir subscribe, saar gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto, ha naga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad noogu sameynayso. Horaan haddii aad nala joogtay, muuqaalka like dheh si meel fog uu u gaaro, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Horta fanaankeena cawaalo aadan tani markii uu la aqalgalay fanaanada masxiis, dad badan oo badan oo badan oo haween u badan ayaa mucaarad ku noqday. Dad badan oo haween u badanaa mucaarad ku noqday aflagaadada. Commentiyadiisa dad fiiriso, YouTube haddaad fiiriso, Instagram haddaad fiiriso, haddaad fiiriso Facebook, way aflagaadeynayaan. Haa, mahadiyadii kusoo jafjafatay waad ka tagtay, maxaan ku iraahdaa, todoba ceerur aad kasoo tagtay, maanta inaad meeshan ku ooyso arooskaaga waa damiir xumo, nin faa'iido ma laha. Cawaale saan lagaama filanaynin. Sawiradiisii hore oo uu soo dhigay 5 sano ka hor 4 sano ka hor oo xaaskiisii uu aada iyo aada ugu ammaanayay ayaa dib loo soo faqayaa Facebook. Mugtaa dad baa jiraba TikTok iyo Facebook iyo Instagramka ka shaqeeyo VAR uun soo qabta VAR. Calaa kulli xaal, hadda arintii meel xun ayay maraysaa. Waxaa lagala wareegay cawaalo aadan sida uu ku dhawaaqay bejajkiisii Facebook iyo Instagramka, wuxuuna leeyahay bejajkaas hadda wixii ka dambeeya wixii lagu soo qoro aniga mas-uul ka miyey oo yaa la wareegay. Cidii la wareegtay idinka waad garan kartaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa in aan anigu marnaba diyaar u ahayn inaan arintaas sii faaqido la socda Soomaaliya. Cawaalo aadan waxay u muuqataa dumaashideen inaysan raali ka ahayn arooskaasi. Dad badan waxay aada uga asaga uga agdhow waxay yiraahdeen iyada ayaa u ogolaatay ogolaansho, iyada ayaa u ogolaatay awgeed ayaana si toos ah uu aqal ugu galay magaalada Jigjiga. Masxiis iyo cawaalo xiriirkooda hoos ayuu ahaa. Hadda kahor hees waxay wada qaadeen shidan, heestaas ereyadeeda marka dib loo dhadhamiyeyna hees waxay ahayd isbalansi. Laakiin gabar Soomaaliyeedoo maanta ku qancaysa in lala guursado gabar kale ma jirto, meeshay doontaba ka timaada, haddii ay jirtana waa 1 iyo 2. Laakiin cawaalo in lala wareego Instagramkiisa iyo Facebookiisa maxay ka dhigan tahay? Dabcan xaaskii caruurta u dhashay, xaaskii waqtiga badan la soo qaadatay, biyaha dhanaan la soo cabtay, daruufaha la soo martay, haddii maanta ay kala wareegtay Facebook iyo Instagramka, haddii ay kala wareegtay Facebook iyo Instagramka, halka waddo ee u furan cawaalo waxay tahay inuu ku qanco. Fariinta hadda uu soo dhigayna waxay ka dhigan tahay war hadhow haddii qof laga soo caayo, haddii masaxiis la caayo, haddii qolo kale laga caayo, haddii aniga laygu aflagaadeeyo, haddii qabiil lagu aflagaadeeyo, haddii dad kaloo caana lagu aflagaadeeyo, aniga mas-uul ka miyey. Bal horta cawaalo aynu dhageysano afkiisa isagoo ka qeyranaya in bejajkiisii muhiimka ahaa gacantiisa ay ka maqan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waxaan idin rajaynayaa jimca mubaarak, jimca wanaagsan baan idin rajaynayaa. Intaa kasoo kow, maanta waxaa khadka u soo galay inaan idin sheego bejkaygii cawaalo aadan iyo weliba instagramkaygii cawaalo aadan labadaaba gacantayda kuma jiraan, gacantayda kuma jiraan. Ciddii ma garanaysaa gacanta ku haysana, anu ma rabo inaan ka hadlo.
idinka iska garan doona inaan Anwar farada dhex garo ma jecli idinka garan doona waxaan rabaa inaan idin sheego aanu page cusub hadii la hayo Instagram cusub ayaan samaysanaya odaygan wadu cimaamadi doontiin hadii ilaahay idhaahdo waxaan idin leeyahay saaxiibayaal wixii lagu soo qorinay aanu mas'uul kama ahayn shalay wixii ka dhacay mas'uul kama ahayn daandaansi kale buu iska ahaa iska garan ka dhiin waa iska garan ka dhiin waad arkaysaan dabcan awale aadan iyo masxiis arooskooda saameyn gaar ayuu yeeshay baraha bulshada si aan caadi ahayn ayuu u qabsaday inkastoo arooskaas uu ahaa aroos la mid ah aroosyo ay dhigteen fanaaniin isaga la mid ah haddana dadku waxay isweydiinayaan maxaa si gaar ahaaneed mid xasaasi uga dhigay arooska fanaan cawaale cawaale aadan wuxuu ahaa ragga soomaaliyeed ee xaasaskooda aada ugu ammaana baraha bulshada facebookiis haddii aad booqato dhowr jeer oo hore ayuu qoraallo ka sameeyey dhowr jeer oo hore ayuu sawiro ku muujiyey jacaylka isaga iyo xaaskiisa u dhexeeya laakiin diinta islaamka afar ayay u banaysay ninka ragga ah haddii uu awoodo inuu guursado haddii uu biilan karo marka cawaale haddii awoodda ilaahay uu siiyey uu afar uu biilan karo maxay tahay sababta loo buunbooninayo shalay adiga ammaanayay maanta adiga ayaa saan ah xariir ayaa ka horreeyay sidaa oo kale aad iyo aad baa loo dhaliilayay waa la karbaashayay waxa karbaashayana nin rag ah ani kuma arkin dumarkii ayaa karbaashaya dumarkan ma aha kuwa la dhashay gabadha lala guursaday ma aha xataa kuwa yaqaana ma aha kuwa aqoon badan u leh iyaga ayaa uma seeraya marka mararka qaar karbaashku wuxuu kaaga imaanayaa dad soomaalinimo ku duulaya oo aan qabiil shaqo ku lahayn oo aan aqoon shaqo ku lahayn laakiin qofka markaas guursaday yaqaana tiktoka markaad gasho gabdho ayaa u badan dadka cambaareynaya waxay soo duubayaan muuqaalo waxay leeyihiin alla cawaalo oo intaas aad is oysiisay gabadhan haddii ay taqaano xaqiiqda birina qof kale ayaad iska oysiin doontaa waad ka degi doontaa alla ninkan inkaarana war nin inkaar ayuu qabaa nin abaaliyaan loo sameynin nin waa sidaa nin waa sidaa dee nin adiguna wuu ku dhalay wuuna kula dhashay oo rag oo dhanna ma wada xuma ninkii naag labaad guursadayna waa nin rag ah ilaahay ayaan u baneeyey inaad intaas ku qanacdaan ayay ahayd dabcan bejka facebooka ee cawaale aan booqday wax dhibaato oo aan ku arkay horta ima muuqato wuxuu iska yahay bej sidiisi hor normal u ah instagramna ma isticmaalo laakiin instagramkana wax laga soo wariyey oo hadda dhibaato ma jirto laakiin ma dhici kartaa in dad kale ay weerar kusoo qaadeen cawaale oo gabadha femilkeeda ah way dhici kartaa ha maxaa yeelay dad badanoo gabadha ay femil isla yihiin oo baraha bulshada aada uga aflagaadeynaya cawaalena waan arkeynay dabcan muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeena aada soo booqatay waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto subscribe dheh gambaleelka from like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto aad naga ilaabin haddii aan horaan aad nala joogtay waxaan ka codsanayaa like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro qaybta commentigana fikirkaaga saliimka inoogu reeb markasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinayaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso mahadsanidiin.